kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasto aad naga daawanaysaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga daawadayaal barnaamijka bandhigga qodobada aynu ku faafahino maalin walba oo talaado ah waxa ay noqonayaan inta badan caalamka iyo siyaasadaha ka jira sida la isugu haysto hadii ay yihiin goobaha dagaalada ay ka socdaan iyo goobaha kale ee dhinaca dhaqaalaha iyo mushaakilka dawladaha waaweyn ay isku haystaan haddaba barnaamijkan talaado walba waxaynu ku faaqidnaa arrimaha caalamka barnaamijka qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid a qaraxyadii ka dhacay istanbuul oo kooxda daacish ay sheegatay maxay tahay sababta ku soo celcelinaysa qaraxyo magaalada istanbuul yaase loo malaynayaa in turkiga dowladdiisa ay ku xumaynayaan arrintaasi faahfaahin ku saabsan turkiga iyo xaaladaha ka jira ayaanu barnaamijka si weyn ugu faahfaahin doonaa waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idin kugu haynaa suuriya oo dagaalka ugu weyn ee ka jira la leeyahay waxa uu salka ku hayaa dhinaca gaaska dabiiciga ah oo si weyn laysugu haysto gobolka bariga dhexe iyadoo dowladaha waaweyn ee reer galbeedka iyo kuwa ruushka iyo kuwa carabta intaba ay arrimaha ku lug leeyihiin haddaba xog faahfaahsan oo ku saabsan dagaalkaas waxa uu muhiimaddiisu tahay iyo salka waxa uu ku hayo ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa magaalada muusil ee waddanka ciraaq oo dagaal uu ka soconayo dowladda ciraaq oo sheegtay wejigii labaad ee dagaalka lagu qaadayo magaalada muusil inay bilaabi doonaan iyadoo muusil lagu mashquulsan yahay oo la leeyahay iminka magaalada baqdaad dhinaca bari magaalo laga soo galo in ay muusil saacada qabsadeen oo qaraxyana ay ka sameeyeen sidoo kale bartamaha ciraaq magaalada shiicada ku badan tahay najaf ayay qaraxyo ka fulayeen haddaba shacabka ciraaq ayaa sidoo kale magaalada baqdaad qaraxyo iyo dhibaatooyin kala kulma maalin walba kooxda daacish iyadoo dowladduna ay warbaahinta ka sheegtay in daacish ay isku aruursadeen oo ay galeen magaalada muusil haddaba muusil iyo xaaladeeda oo faahfaahsan ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu haynaa diblomaasiyiintii ruushka ee laga soo ceyriyey maraykanka maxaa ka dhalan kara xilli la sugayo maalmahan soo socda in aqalka cad uu la wareego madaxweyne ay ruushka aada saaxiibo u yihiin waa madaxweynaha la doortay ee maraykanka donald trump arrimihii ugu dambeeyey waddankan ingiriiska haddii ay tahay kabixidiisa yurub iyo siyaasadaha waddankan ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa talaado kasta barnaamijka waxaa igala qayb qaata oo barnaamijkan kaalin muhiima ka qaata injineer axmed warsame abtidoon oo jooga magaalada shifil daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga waa tahay daawadayaal barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa turkiga iyo xaaladaha ka jira muddadii ugu dambeysay waxaa soo noqnoqonayay qaraxyo iyo dilal ka dhacayay waddankaasi turkiga iyadoo dilalkuna ay isugu jireen kuwa loo geysanayay diblomaasiyiin sare uu ka mid ahaa safiirkii waddanka ruushka u fadhiyey magaalada ankara iyadoo sidoo kalena qaraxyo soo noqnoqday ay ka dhaceen magaalada weyn ee waddankaasi ee dhinaca ganacsiga iyo dalxiiska ku caanbaxday ee istanbuul iyadoo qaraxii ugu dambeeyey la sheegayo ku dhowaad 40 qof inay dhinteen dad kalena ay dhaawacmeen xilli dadku ay u dabaaldegayeen bilashada sanadka cusub iyagoo ku sugnaa goob habeenkii lagu caweeyo dadka ku dhintay halkaasi ayaa isugu jiray dad u dhashay waddamada carabta iyo kuwo kale oo reer galbeeda iyo kuwo kale oo u dhashay waddankaasi turkiga dowladda dhowr jeer waxay ku celcelisay inay argagixisada wax ka qaban doonto hase haatee iminka waxay u muuqataa in dagaalka waddankaasi dowladdiisa lagula jiro uu sii xoogaysanayo haddaba madaxweynaha waddankaasi turkiga rajab dayib erdogan ayaa wacad ku maray cid kasta oo argagixisada dalkiisa dhibaatada ku haysa gacan siinaysa inay u arki doonaan cadowga koowaad waxaana qaraxyadii ugu dambeeyey aan sheeganin kooxaha kurdigiinta ah oo ka aamusay hase haatee maalmihii kadib markii qaraxyadu ay dhaceen ayaa waxaa soo baxay in kooxda daacish ay sheegatay mas-uuliyadda iyadoo sheegtay inay jawaab uga tahay dagaalka uu kula jiro kooxdaasi waddanka turkiga
magaalada la yiraahdo Baab ee gudaha waddanka Suuriya, halka oo dagaal uu ku dhex marayo ciidanka waddanka Turkiga iyo kooxda Daacish oo halka haysata. Haddaba arrimahan ayaan jecelahay barnaamijka inaynu ku bilowno, iyadoo barnaamijkana uu marti noogu yahay sidii aan horay idinkugu sheegay. Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo jooga magaalada Shifil ee waddankan Britain. Injineer Abtidoon, mar kale kulanti wanaagsan, ku soo dhawow barnaamijka bandhigga. Marka labaad, waxaad noo faahfaahisaa Turkiga xaaladdiisu iminka waxay u muuqataa mid faraha kasii baxaysa. Maxaa loo malaynayaa Turkiga cidda dhibaatada ku haysa? Maxaase loo beegsanayaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa, Nadaar, waa ku salaamay adiga iyo tiimkaagaba. Marka xiga, adiga iyo inta ku xiriirta TV-ga caalamiga ee Kalsanba, sanad wanaagsan baan idin leeyahay. In Ilaahay caafimaad, barwaaqo, horumar iyo guulba idinka siiyo. Salaanta intaa haddaan ku ekeeyo waddanka Turkiga sidaan la soconnaba, Nadaarow, waa waddan xagga international politics-ka awood badan ku leh. Waa waddan halbowle ah, waa waddan udub dhexaad ah. Waddankaasu dhinac Yurub buu ka saaran yahay, dhinac wuxuu ka saaran yahay Bariga Dhexe, dhinac wuxuu ka saaran yahay Ruushka, dhinacna wuxuu ka saaran yahay mataqaanaa Eeshiyada Bariga Fog. Marka meel halbowlaa buu ku yaallaa. Taas ayaa horta keenaysa inuu Turkigu yahay waddanka ugu muhiimsan goobtan laysku hayo ee Bariga Dhexe. Muhiimaddiisaas waxay iyaduna wadataa cadaawad fara badan. Waddanku wuxuu leeyahay cadow fara badan. Aan kala saaro xagga gudaha, waxaa jira nin la yidhaahdo Gulen oo ay awliyo u haystaan dad badan oo Turki ah oo waddanka Mareykanka u cararay. Marka horena ay Erdogan saaxiib ahaayeen. Ninkaasu wuxuu ka mid yahay caqabadaha arrimaha gudaha ee waddanka Turkiga. Marka xiga arrimaha gudaha, waxaa kaloo iyaduna caqabad weyn oo Turkiga haysta ah mataqaanaa Kurdida oo ah minority-ga ugu weyn ee waddanka Turkiga mataqaanaa ka midka ah. Marka saddexaad, cadow wuxuu leeyahay, wuxuu ka mid yahay saad ogtahayba waddankanu NATO. Siyaasadda caalamka uu maanta cayaarayana waddan ay reer galbeedku hadda raalli ka yihiin ma aha, sababtoo ah waddankii Ruushka oo ay is hayeen ayuu dhinaciisa u janjeersaday. Ninka waddanka madaxweynaha ka ah oo Erdogan waa nin aad iyo aad qabiir u ah, waa nin rugcadaayin badanna siyaasadda kusoo jiray. Walow ay dadka qaar leeyihiin xukunkii wuu ku daahay, wuuna sii salballaarsaday. Qaasatan reer Yurubta galbeed oo ay wada xaajood ku jireen Turkiga si uu uga mid noqdo golahan reer Yurub leeyihiin, waxay u arkaan inuu caqabad yahay Erdogan oo xukuumaddiisu ay mataqaanaa dimuqraadiyada kasii durkayso usii durkayso dhinaca dictatorshipka. Waxaa kaloo iyaguna waddanka caqabad ku ah Maraykanka oo aada u malayso inuu beryahan dambaba aad iyo aad uga soo horjeeda siyaasadda uu Erdogan meesha ka ciyaarayo. Waddanka Sacuudiga way isqabteen oo ay beryahan oo dhan iskumay fiicnayn, inkastoo Erdogan uu dhowr jeer Sacuudiga tegay oo laysku dayay in la xaliyo, iyadana waxaan laysu waafaqsanayn qaabka Siriya loo wajahayo, qaabka Iran loo wajahayo, layskuma waafaqsanayn. Waddanku waxau kaloo yahay waa waddan sunni ah oo waddanka mataqaana gobolka dega sunnida ugu xoogga roon la weeyey. Waana waddan markaad eegto siyaasad ahaan iyo qaabka waddanka loo maamulaa, waxa weeye waa nidaam laa diiniya lagu maamulaa, mataqaana diin iyo waxaa shaqa aan kulahayn ayaa lagu maamulaa. Baarlamaan awood le buu leeyahay, xisbiya ayuu leeyahay. Waa waddanka keliya ee dunida Islaamka markaad Iran ka raabto si dimuqraadiya loo soo doorto madaxdooda oo isdoorashada caadiga ay ka jirto. Marka waddanku caqabadahaasoo fara badan ayaa haysta, haddii ahaan leed xaq dhaqaale, haddii ahaan leed xaq siyaasadeed, iyo haddii ahaan leed kacdoonnada gudihiisa ka jira. Iyo wuxuu kaloo noqday waddanku oo qodob muhiima aan kasoo tegay ah udub dhexaadka tiirka wuxuu noqday loo qaxo dagaalkan ka socda Ciraaq iyo Siiriyaba ay dadku u qaxeen. Marka ilaa 3 milyan dad aan ka yarayn oo qaxooti ayuu gacanta ku hayaa. Marka runtiina dadka hadda qaraxaan ugu dambeeyey aada soo carabowday waxay sheegeen nimanka baaritaanka wadaahay inuu ninku yahay nin waddanka Kirgistan la yidhaahda kasoo jeeda, amaba dhici kartaba inuu mataqaanaa waddan kale oo deris loo hol la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa Kirgistan amase
أوزبك أو يهاي ها أوزبكستان أو أو دمادي بريغ أو روشكا كاكو أي إنه يهاي مركا باش و و و و دريغا بلانتا نادارو واتاي إن جنرال ابتدون مركا أرنتن ويسونو نغطي لنا عسياسة ضد بدن باكا فيرنا يا أولي waxaa dhici karta in dawladan Erdogan dhibaat la in sida loo dhibaateenayo shacabka ay nici doonaan kadibna ay dhihi doonaan waxa loo baahan yahay isbeddel dawlad wax ka qabata mushkiladana haysata iyo maalin walba dilkan la ku sameynayo marka taa laftirkeeda ma loo eegi kara dhinaca siyaasadda inay ku lug leedahay in la rido Erdogan maadaama la isku dayay afgambi haddana ay shaqeyn weysay arintan dhinaca siyaasadda ma laga eegi karaa ma la dhihi karaa dawladda in lagu rido ayaa la qorsheynayaa qaabkan oo shacabka looga horkeeno horta qodob aad iyo aad muhiim u ah ayaa taabatay xukuumadda Erdogan meesha waa ku daahday muddo dheer bay joogtaa xukunna mar hadduu daaho waad ogtahay waxaa imaanaya inaan dadku maartay aysan raalli ku wada noqon had jirtee Erdogan waddankan horumar wuxuu gaarsiiyey aan caadi ahayn dhaqaale burburka reer yurub ka dhacay uu ka badbaadiyey Erdogan siyaasad cajaa'ib la oo wuxuu cayaarayaa siyaasadda loo yaqaano dadka qaar u yaqaanaan siyaasadda wifooga oo hadba dhinac uu mataqaanaa u socdo marka dabcan waa Erdogan in meesha laga saaro waa siyaasadda gobolka way ka mid tahay oo haddaad u fiirsato qaybta reer yurub ama maraykanka ay ka cayaarayaan in ninkan meesha uu ka baxo dan weyn baa ugu jirta sababtoo waxay arkayaan ninkan power basekiisii xisbigiisii awood aad u fara badan buu waddanka ku dhex yeesha marka runtii waa qodob muhiim ah inkastoo inta uu qabta cid qabata ilaa hadda aan lahaynin waana midda keliya uu hadda ku hayso dad lafdhabar u ah waad ogeedo berigi dhooto marka laysku dayo inqilaab in meesha lagaga saaro iphonekiisii buu ku hadlay internetka ayuu soo dhigay ummaddii markiiba kacdo bay samaysay waa la shiiqiyo waa la damiyey nimankii doonaya inay inqilaab ka sameeyaan taas waxaad arkaysaa taageerada uu ka haysta meesha laakiin Erdogan run markaan anigu kortii qiyaaso Erdogan siyaasad aad iyo aad khatarteeda leh oo aad iyo aad aan mataqaana halis ah ayuu cayaaraya maanta waatay waa maadsan tahay injineer Abtidoon qaybtan Turkiga haddaynu intaa kaga gudubno markan waxaan jecelahay inaynu u gudubno dhinaca iyo waddanka Syria daawadayaal sida aad la socotaan muddadii ugu dambeysay waddanka Syria waxaa ka jiray dagaalo iyo dhibaatooyin hase ahaatee toddobaadkii la soo dhaafay ayaa waddamada Turkiga iyo Ruushka iyo Iran waxay sameeyeen qaab xabad joojina oo markaa la doonayo in la hadalsiiyo dowladda iyo mucaaradka oo la isugu geeyo waddanka Kazakhstan mucaaradku waxa ay intaa leeyihiin annagu ma tegayno ilaa dawladdu ay xaqiijiso xabad joojinta oo waxay leeyihiin 12 jeer ayay weeraro soo qaaday tan iyo markii xabad joojinta lagu heshiiyey arrimahana waxay u muuqdaan kadib markii la qabsaday magaalada Xalab in ay sii yaraatay awooddii dalalkii kale galaangalka kulahaa Suuriya sida Carabta iyo reer galbeedka inay meesha ka sii dhamaanayso haddaba warar kale ayaa soo baxaya oo qaar ka mid ah jaraa'idyada waaweyn ee adduunyadu ay leeyihiin dagaalka Suuriya waxa uu salka ku hayaa dagaal dhinaca gaaska ama shidaalka ah oo markaa dawladuhu uu nimba si u danaynayo inuu u isticmaalo dagaalkan uu ku lugta leeyahay si uu uga faa'iido danaha uu isagu sida gaarka u leeyahay haddaba barnaamijkeenna waxaynu si gaara maanta aan uga hadli doonaa arrimaha ku saabsan danahaas dawladuhu ay leeyihiin dhinaca shidaalka sababta dawlad walba ay markaa ugu lug leedahay arrinta waddanka Suuriya waa tahay Abtidoon waa mar kale ayaan jecelahay inaan ku soo laabto arrinta Suuriya ku saabsan inta aynaan gaaska iyo waxa la isku hayo exactly aynaan u gelin waxaan jecelahay inaan bal wax ka weydiiyo heshiiskan waxa uu ka dhacayaa la leeyahay Kazakhstan oo Ruushka iyo Iran iyo Turkidu ay garwadeenka ka yihiin dawladihii in muddaa ku lugta lahaa arrinta waddanka Suuriya iyo Carabtii Khaliijka iyo Maraykankii iyo reer galbeedkiina awood badan kuma laha la yidhi sidee buu ku heshiiska ku dhaqangari karaa iyadoo warar kala duwan ay soo baxayaan oo la leeyahay heshiiska wuxuu bilow u noqon doonaa isfaham in dawlad federaala la sameeyo
إن ماشي وكبحوا بشار الأسد دولت كلي وذاقة لدسو أرمها مركب محاد نوغا شيء كرتا وسؤال آد يا دو مهمة إن ودك السيري هو ماشي ما أنتي دبك أقوى إنه كل عيوب من كان لقصو تجو إن عراق إن أرتا شركو وح بتشري ودك الروشكا إنه كان سوه عليه أرتا ودك كان إنه حق من اللي تري لما قوني كوهي هي كسوه كذي إن بشار الأسد إن مقولس كسوه وح سهلي إن الأقوليسيو إن ميسك وده هذا كله تبو أيده وليبا إن روشكو أو كهلا يقع وضد كتركيا. تركيا وسيدي سبب نقالها الروس كي تركيا عاد بيسوق حريين هذا. إنك استوبر يقولوا تديار هذا الروس كي لقسوا ردي على غلط بدر وعين ده كشوي. وضد كإيران يروس كل هربوا ويسوق في عماين أو حلوفا بلا تريبا كان ده حيسي. مركا وهاي سلقرتين إن يدل وجوشتو صدها طلبة إن أخذتان سيريا اللي تجيو. وهذا ما ليس سيد عيوغ أيوة أركيان مركز كفير سبنين برسبكتيف كنين عدد كفير سو إن رير قلبيت كو دوني إن ميشا كو بدلو عياره إن مدانا لغو هيا سيدة تان وعان لغو كلا عدكان تاس ويتن روش قرد أو كدولي تاس ويتن أو كو قصبي مرتقانا مركي أو مغالا دا حلب كقصاري معاردكي إن معاردكو أو كرسي ميسك وده هذا كاكيانو waxay sameeyeen aan asbuuc horna aan xogaa ka hadalay soo taabanay damaan qaadka ay sameeyeen turkiga oo ilaa 7 ilaa 7 urur oo urrada ka soo horjeeda ee Bashar al-Assad ah isugu keenay inay ma taqaanaa oo dabaalad u qaado iyo Bashar al-Assad iyo qoloyinka kale ayaguna sheecada oo eeraato ay dabaalad u qaaday ruushkuna oo garwadeen ka noqdo lana tago sidii hadda ka horba 2015 dhacday magaalada Astana ee caasimadda wadanka Kazakhstan la tago in waxa hadda shalay ta hadlay in madaxweynaha Kazakhstan baa u yeeray wasiirkiisa arrimaha dibadda Nur Sultan Nazarbayev madaxweynaha leeyahay madaxweynaha wasiirkiisa u yeeray wuxuu in la habeeyaa meeshii shir weynaan ka dhicilaa shirkaanu waa shir horudhac ma aha shirki go'aanka lagu galay waa shir horudhac haddaba waxa ka horreeya shirkan in la sameeyo habad joojin waxa socota aan caga badan ku taagnayn nadaarow habad joojinta waa la jibiyay baa la yiri waxa la yiri dawladda Bashar al-Assad xogaa waxay wadaa dagaalkii bay wali sii wadaa ruushku dagaalkaas kuma lug lahaa sida la xaqiijiyay marka waxay u maleysaa hadalka aad taabatay ah waxa la doonayaa in Bashar al-Assad meesha laga saaro inay wax weyn ka jiraan sababtuna ay tahay sababta uu hadda diyaaradaha ugu duqeynayo taasoo keentay in mucaaradkii ay habad joojinta ka baxaan ay yiraahdaan shirka tagi mayno ilaa iyo status quo lagu noqdo meeshii markii hore la joogay oo habad joojinta laga bilaabo ilaa lagu kala noqdo sababtoo ah beeshan ay hadda duqeynayaan ee la yiraahdo Wadi Prada iyo bariga ee Qatu intaba waxay u dhow yihiin magaalada Dimashq 15 km ee magaalada Dimashq ku jira marka wuxuu rabaa inuu dhulka sii ballaarsado xoog wax ku sii qabsado waa injineer marka arintan kale ee aadka loo hadalayay muddadii ugu dambeysay la leeyahay dawlad walba oo ku lug leh arinta Suuriya waxay halka u joogtaa dano siyaasadeed arinta ugu weyn oo jaraa'idka adduunyadu ay isku hayay ka hadlayaan waxay tahay arinta gaaska marka gaaska sidee maadaama gaas aysan lahayn Suuriya gaaskan la sheegayaa marka muxuu yahay oo danta Suuriya laga leeyahay oo dawlad walba ay ugu lug leedahay arinta horta xogtan waa xog cusub oo ka timid sirdoonka laga helay meeshan dagaalka muhiimadiisuba waxay ku socotaa huba waa gaaska sidaad la socotaba saddex dalba horta gaaska gobolka soo saara ama adduunkaba ugu waaweyn oo soo saara waa wadanka ruushka waa eeraan iyo wadanka qatar la yidhaahdo saddexa dalbaa soo saara kadib markii cunaqabateynta ruushka ay ku sameeyeen reer yurub oo reer yurub waxaa fiirgareeyay ruushka gaaskooda dhan sbixi keena markii cunaqabateynta lagu sameeyey ruushkiina uu u isticmaalay qaab siyaasadeed gaaskiisii ayaa waxaa la fakaray qaabkii wadamada kale lagaga faa'iidaysan lahaa wadanka la yidhaahdo qatar wuxuu heshiis la galay sacuudiga waxay yidhaahdeen gaaska faraha badan ee qatar ay leedahay in reer yurub la geeyo xaggee la mariya weye su-aasha haddaba meesha la mari kara dariiqa saxda ah waa dariiqii waa jidka xariirta la dhihi jiray ee ilaa 500 sano ka hor jiri jiray ee ah siiriya dhexmara waa wadada loo mara yurub haddaba siiriya waxaa haysta xukunkan hadda jooga oo aad ay eeraan isugu dhow yihiin
إيران waxaa jira heshiis ay la saxiixatay waddanka la yiraahdo Iraq iyo Syria si ay gaaskeeda ayaduna Mediterranean-ka u geyso oo ay reer Yurub uga iibiso. Iran oo ayaduna ah waddanka labaad ee ugu gaaska badan, waddanka saddexaad wey marka Ruushka iyo Qatar laga reebo ee ugu gaaska badan meesha. Marka waddamadii carabtu waxay isku raaceen in Bashir al-Assad meesha laga saaro, gaaska meesha laga dhoofin karo, qeyraad fara badan laga faa'iidaysan karana ay tahay. Waddamada dhuumaha sii marayana ay lacaga fara badan ka helayaan. Si ay taas u suurto gasho, Ruushkii ayaa isaguna arkaya oo raba inuu dhuumo gaasa Turkiga soo mariyo. Marka arrintu waa arrin runtii dhaqaale asalkeedu uu yahay, sidii waddanka Suuriyana wuxuu ku baaba'aya waa locationkiisa iyo meesha uu ku yaallo oo la rabo in laga dhigto mariin gaas ama mariin dhaqaale laga dhigto. Isaguna wuu ka faa'iidaysan lahaa runtii, laakiin waxaa laysku hayaa nimanka carabta waa ogyihin intuu Bashir al-Assad meesha joogo inaanay gaaska meesha ka dhoofin karin. Qatar ay lug weyn meesha waxay ugu leedahay waa taas. Waddanka la yiraahdo Iran-na gacantay ku haysataa Bashir al-Assad oo hadduu badbaado gaaskeeda ayaa meesha tegaya. Marka dagaalku halkaas mataqaanaa xogta ugu dambaysa helina saas ayay isu tilmaamaysaa. Waa tahay marka hadda ma la dhihi karaa dalalkii reer galbeedka iyo carabtii khaliijka way ku sii yaraanaysaa dowrkii ay ku lahaayeen arrinta waddanka Suuriya, mise waxaad isleedahay weli waxaa jira kooxo badan oo iyaga ay maal geliyaan oo waddanka Suuriya dhul badan ka haysta, marka saa darteed weli way ku jiraan dadka lagala tashanayo arrinta waddankaas? Runtii waa lagama maarmaan, waana sababta loogu yeeray Qatar martiqaadka loogu diray iyo waddanka masaaridaba. Ujeeddaduna masaarida maaha, waa Qatar oo awood badan meesha ku leh oo lacagteeda isticmaalaysa. Ururadan aad arkaysana waxaa lasoo xaqiijiyey hadda sanadkii 2014-kii 2015-kii waddanka Faransiisku inuu hubka ugu badnaa inta hadda sanadihii ugu dambeeyey ilaa 20-kii sane ugu dambeeyey oo laga iibsaday, waxaana ka iibsaday waxa weye waddamada Khaliijka. Hubkaa xaggee la geeyey? Hubkaas waxaa la geeyey waddanka Syria la geliyey, hub aan caadi ahayn oo ilaa 13 bilyan oo dollar ayaa lagaga soo gatay. Marka arrintan waddanka Syria mid waa dhici kartaa. Ninka la yiraahdo Donald Trump xiriirka fiican oo la rajaynaya inuu la yeesho Ruushka inay xal soo dedejiso waa wax dhici kara, laakiin arrintan carabtu way ku dagaalami doontaa, loomana ogolaan doono. Waddamada carabta uma ogolaan doonaan Iran inay jid ka dhigato waddanka Syria, iyagoo u arkay inuu wadda carbeed uu yahay. Waa tahay ugu dambeyntii isla arrintan, su'aal ugu dambeysa injineer, haddaan kaa weydiiyo, ma laga yaabaa in heshiiskan hadda Turkiga, Iran iyo Ruushka ay wadaan inuu miro dhal noqdo oo lagu guuleysto oo wax uu ka bedelo xaaladda waddankan Syria? Waa wax dhici kara. Ruushku saadogahayba annagoo dhambe la socodhaba idaacada kana faafina halkan xoog weyn buu ku leeyahay waddanka Syria, wuuna rabaa in xabad joojin la sameeyo, in meesha laga faa'iidaysto, isaguna saldhigyo meesha kulahaado, waddamada kalena ay ka faa'iidaystaan wuu rabaa. Laakiin Ruushku wuxuu rabi lahaa xukuumad kasta oo meeshaas ka imaanaysa inay tahay xukuumad uu gacanqaad la leeyahay. Waddanka Turkiga oo isagana aan ka soo hadalnay caqabado fara badan baa meesha ka haysta. Waddan ay isku fiican yihiin inuu meesha ka dhasho xukun aan Bashar al-Assad ahayn oo cid walba qancin kara inuu meesha kasoo baxdo, way rabaan iyaguna. Runtii waxaan isleeyahay hadda arrintan hadda socota Ruushka, Turkiga iyo waddanka Iraanba inay ku leeyihiin leverage ama awood buuxda ay ku leeyihiin hadday weliba Qatar kaashadaan in meeshaas dowlad laga abuuro. Waa mahadsan tahay injineere. Qaybta ugu dambeysa ee qaybahan hore ee barnaamijka ayaanu geli doonaa oo ku saabsan arrimaha waddanka Ciraaq. Waxaa sidoo kale hore noo soo socda oo qaybaha dambe ee barnaamijka aanu ku eegi doonaa arrinta waddankan Ingiriiska siyaasad ahaan iyo ka bixitaanka Yurub iyo wixii soo kordhay, iyo Donald Trump carqaladaha iminka muuqda ee loo dhigay oo ah in Ruushka diblomaasiyadiisii Mareykanka laga cayriyey, Israa'iil iyo Mareykanka xiriirkooda oo aan wanaagsanayn. Arrimahaasi oo dhan sida uu uga gudbi doono ayaanu eegi doonaa, balse markan arrimaha waddanka Ciraaq ayaynu galaynaa. Daawadayaal, sida aad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay warar dhinaca dowladda Ciraaq ka imaanaya oo sheegaya in wejiga labaad ee dagaalka lagu qaadayo magaalada Muusil uu iminka bilowday, waxaana la sheegayay in dagaalkan uu noqon doono mid ka duwan kii soo socday muddo 3 bilood ku dhow
oo magaalada ay ku weerarayeen ciidamada Ciraaq oo cirkana ay ka taakulaynayaan Mareykanka iyo xulufadiisa taa oo u muuqatay in lagu fashilmay oo kooxda Daacish magaalada waxba looga qaban kari waayay iyadoo si aad ah isaga difaacday gulufka colaadeed ee uga imaanayay dhinaca Ciraaqiyiinta ciidankooda iyo kuwa Shiicada ee milishiyada ee la socda haddaba qaybtan labaad ayaa la sheegay inay dhici karto in marka ciidamo ka tirsan kuwa reer galbeedka gaar ahaan Mareykanka iyo Ingiriiska ciidamadiisu ay ku lug yeeshaan oo marka ciidamo dhulka ah ay taageeraan kuwa Ciraaqiyiinta ah oo dhinaca farsamada iyo tababarkaba markii hore ka saacidayay haddaba arrimahan iyadoo ay taagan tahay ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in Daacish qaybo ka mid ah ay u soo duseen dhinaca goboladii ay ku tilmaantay dowladda Ciraaq dhowr bilood ka hor inay yihiin meelo nabdoon waxaana sheekada ugu xiisaha badan ay ahayd markii dowladda waddanka Ciraaq ay shacabka u sheegtay in la qabtay oo markaa la badbaadiyay magaalada la yiraahdo Diyala oo ay ku lagu sheego inay tahay bawaabada sharqiga ama dhinaca albaabka bari ee magaalada Baqdaad laga soo galo magaalo ku taala in Daacish ay dhowr saacadood qabsatay toddobaadkii la soo dhaafay waxay sidoo kale qaraxyo ka samaysay magaalada Baqdaad iyo Najaf dadka Ciraaqiyiinta ayaa aad uga caraysan iminka xukuumadda waddankaas oo ay ku tilmaameen inay tahay mid been u sheegaysa shacabkeeda Daacishna iminka ay meel walba oo Ciraaq ka mid a awood u leedahay inay qabsato oo ay joogto iyadoo ciidamada waddanka Ciraaq oo kumanaan gaarayana ay ku maqan yihiin dagaalka ay ku doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Muusil qaar ka mid a jaraa'idka carabta ayaa sheegaya in dhowr saacadood ay kala goysay Daacish waddada isku xirta Muusil iyo Baqdaad iyadoo la sheegay in iminka waddadaasi cabsi ay soo food saartay laga baqayo in jidka ay galaan milishiyo Daacisha oo waddada meel walba ka soo geli karta haddaba arrimahan ayaan jecelahay bal inaan wax ka weydiiyo injineer Abtidoon oo isna aad ula socda arrimaha caalamkana si weyn u falanqeeya Abtidoon Ciraaq ka waran maxaa soo kordhay wax fara badan madaarow Ciraaq waxa weeye waa faanoola faro kama qodna waxaa hadda wararka ugu dambeeya ay sheegayaan Daacish inayba doonayaan inay saadka iyo waddada marinka qalabka loo soo marsiinayo ciidamada ka dagaalamaya magaalada Muusil inay kala jaraan waxay weeraro aan caadi ahayn oo weliba qaab istaraatiijiyad heer sare ah ku dhisan inay qaadeen waxaa kaloo la sheegayaa Daacish inay adeegsanayso bahaladan duule ee aan duuliyaha lahayn ay ku dagaalamayso iyadoo u adeegsanaysa saddex waxyaaboodba waa mar ay waxay u adeegsataa xog raadin oo waxay sawirtaa ciidamada la dagaalamaya waxay mataqaanaa information ka helaan meelaha saadku soo marayaan marka meelahan ay duqaynayaan adiguba hadda aad soo carabooday ma aha meelo ay si dhalaala isaga duqaynayaan waa taargetyo aad iyo aad muhiim u ah oy ogaadeen oy mataqaanaa cirka kala socdaan waxay kale u isticmaalaan bahaladan droneska la yidhaahdo inay wax ku duqeeyaan oo ay mataqaanaa u isticmaalaan duqeymo ay dhibaato ugu geystaan waxa saddexaad oo cajaa'ib kale oo ilaa hadda ay xataa khubarada reer galbeedka la yaaban yihiin waxay tahay inay ku jiheeyaan mataqaanaa guutooyinka isqarxiska ee baabuurta ka buuxaan walxaha qarxa iyo wata inay ku hagaan oo ay korkaaba laga hagaya ay korka xariir kala samaynayaan ay leeyihiin halkaa mara dhinacaa ka leexda xagga dad baa idinka jixiga marka waxaad halkaa ka garan kartaa nadaarow sida ay complicatorka u tahay in nimankan la jebiyo mana muuqato istaraatiijiye weyn oo hadda ay ciraaqiintu inta ogtay iminka hadda dagaalka uu socday oo ay kaga hortegi karaan nimankan marka waxaa muuqata sida ay xataa sirdoonka uu xaqiijiyey in ay xagga farsamada xagga sirdoonka xagga mataqaanaa xog raadinta waxo dhanba ay kaga horreeyaan nimankan dowladda ahee la dagaalamaya marka arrintaasu waa arrin aan kulli nadaarow in badan ka hadli doono waa tahay aad baa u mahadsan tahay injineer Axmed Warsame Abtidoon oo barnaamijka nagala qaybgalaya ah aqoonyahan falanqeeya arrimaha caalamka oo barnaamijkeenna marti noogu ahaa daawadayaal markan waxaynu geli doonaa qaybihii xayeysiimaha iyadoo ay noo soo socdaan warbixinno ku saabsan xaaladaha waddankan Britain iyo Mareykanka ayaa inoo soo socda balse ku soo dhowaada xayeysiimihii dhextaalka waa isku soo noqonaynaa.
dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika. Dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah, hore waxa uu uga soo shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. dadweena Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada Nairobi xaafadda Backlane ee in laga helayo raajada sambabka iyo lafaha in laga helayo tubada caloosha la geliyo in laga helayo tubada xagga dambe lagu fiiriyo oo laga helayo maaragtay wadmaha wax lagu baaro qalab lagu baaro wax kasta inaad ka heli karto ninkii danaynaya inuu meeshaas ii yimaado haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida in halka lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay isbitaalo waaweyn oo ku yaala Yurub gaar ahaan waddanka Jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan hadii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. waxaad adduunyo maashood raadisay macaarkeeda mar haddaan aad lahayn maskax ku adeegto kumarisa marinkaada maacalash weeye noloshee macno yeelan mayse ma huraan waa dadtaade maalmo ku nasan liido beach resort ruuxda dhismahan ku maquurshay waa guryo mugweyn oo markaad saa u dhex istaagto fadhiyo maamuus leh sariiruhuna malaayiin iyo ka mudan kuwii hore bal milicsoo dheeha mataanihiis caruusiyo habeenadooda malabka waa halkay ku wada miisi lahaayeen liido beach resort maqaayad cunadeed iyo dhadhankeeda laga maqsuudo kaba go'ayn maanta naftuna ay u muhato waa meel lagugu diyaarshay liido beach resort meelba waa cayno maqsuud markaad joogto liido badda mawjadeed iyo layd iyo mombaasa xeebteed cagaarka muunada leh mar qura martidii tagtaa marxabayn iyo jacayl milicsiga iyo qabad kale ka maydha daalkii hayay liido beach resort adeega aad ka helisa waxaa ka mid ah internet xawaaro sareeya iyo arbadka lagaa soo qaado lagaguna celiyo intaad joogtidna lagugu soo damaashaad siiyo goobaha dalxiiska iyo ugaadha madaafaan adduunba meesha yaalle mar uun ila arag liido beach resort liido beach resort waxa uu ku yaallaa magaalada mombasa raaxa ee waddanka kenya hadda ka booking gareysa internetka amaba kala xiriir ciwaanada kuu muuqda daawooyinka formula 10 markuu jeermis daayimo nuduhaa diciifo jidhku wuu dumaayo wuu durkaa xalkiisu yahay xanuunkaagu darajada intuu daawo leeyahay waa iga dardaarana orodoodanayso formula 10 doono kuwa dunida maray oo shaybaar ku daalo dalal badan ka quustiyo dad buu cudurro dayra leh rabbi kaga daweeye waa iga dardaarana orodoodanayso formula 10 doono qaar shalay la dadayo muddo dheer la durayo kini lagu daldalayo kaba sii daraaya doorkay bilaabeen caafimaad dareemo farxadda in siiyo damaashaad ku noole dariiqay mareen bay ku jirtaa dantaadu aduguna ku dayo oo formula 10 doono doctor waaye arago aqoonaan dad kale ahayn weyna deequsiiya ku soo diyaarsho fursad weeye dahabe adigu haysu diidine orodoodanayso formula 10 doono ducadaadii maanta dalabkeedii yimiyo dabiib ee bakeena duleedkaaga yaale dambi ha iska gelino hadulmiin naftaada oo hadda yicin jidhkaagi allah waa iga dardaarana cudurradan ku daashaday intaanay ka sii darin orodoodanayso formula 10 doono daawooyinka formula 10 waa daawooyin ay caafimaad ka heleen bukaankii isticmaalay xarumaha ugu waaweyn kumbaniga yuha ee aad ka helayso formula 10 waxaa ka mid ah xarunta nairobi islii seven street london muqdisho somaliland hargeysa iyo burco iyo weliba puntland hadbaalkii kugu dhoweey aad joogtana kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda waa tahay daawadayaal mar kale isku soo noqod wanaagsan waxaynu ku jirnaa barnaamijkeena qaybihii ugu dambeeyay daawadayaal iyadoo barnaamijka maanta gabi ahaantii aynu ku faaqidayno caalamka iyo waxyaabaha waaweyn ee ka soconaya iyadoo barnaamijka uu inagala qayb galo injineer axmed warsame abtidoon oo ah aqoonyahan soomaaliyeed oo falanqeeya arrimaha caalamka
مركن وحين قال دونا أرمى مهمة يدو إنجليز كأو ناسو سعدو إيو وحيابها كسو كردي حالة دي سبل سي مركن ودا كمريكن كا سيدا الله سعوتان دولاد دا إمي كا وقت جيدو سي لماانا يو اوه كاميو براكو باما ودا كاسي مريكن كا ايا إمي كا وحا امو غطا ميد عرقالادو وغتا غيسا دونالد ترام وحانا اوغدن بي مركي دبلوماسيين قرد الشي ودا كا روسكا لغا سو عيريي مريكن كا يدو ديارد دي سيدي دبلوماسيين تهسينا اي ديبو وغعليسي مقالة دا موسكو يدو تا اي سيوين وغا عريضين مسؤولين تا ودا كاسي روسكا يدو سيدو كالانا دولاد دا مريكن كا مدو وحي لاوغا برتاي او اها انفيتو وغا ايو استعماشو اريماها ودا كا اسرائيل مركا لغا هاليو ان انا استعمالين تاسو اسرائيلنا اي كتل مانتاي إن دولادة براك أوباما يو دولادة إسرائيل إميكا آنا يسكوا ناكسانين هادابا دولادة هاس يو حالادة قودة مرايكنكا أيانو تشعالنا هاي وحاكاد ألان كرا يدو دونالد ترام إنتاسو عقبادود إميكا أي سوغيان يو سيدة وغاب فاكان كرو يدو هوري لوغو تلمام يي روشكا إن أي كلوغ لهايين دورشادي دونالد ترام دبلوماسيين تان لعيريينا waxyaabaha ugu waaweyn ee Mareykanka dawladdiisu ay ku haysato waxa kamida inay farageliyeen doorashooyinkii waddankaasi oo internetyada mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga dimuqraadiga ay jabsadeen oo ay dhibaato ku sameeyeen hadaba arimahan iyo ahaa wixii ugu dambeeyay xaaladaha Mareykanka waxaan jecelahay bal inaan wax ka weydiyo Abtidoon Abtidoon maxaa keenay Mareykanka inay ayriyaan diblomaasiyiin Ruushka oo tiradoodu inta gaareyso een nadaaro saad la socoto een wadanka ruushka wadanka mareykanka doorashadii ka dhacday waxa lagu eedeeyay ruushku inuu mataqaana oo gacan weyn ku lahaa een aadna uga shaqeeyay engineer gareeyana een in mataqaana Donald Trump uu ku guuleysto doorashadaas een arintaas Donald Trump waa diiday waa been buu yiri marka een horta arintaas ay sal ku leedahay in mataqaana la cayriyo een rag diblomaasiin aad iyo aad u fara badan een waxa jirta seen hadaan u soo noqdo arrinta guud ee meesha taala waxay tahay een Obama hadda waqtigiisa waa dhamaaday wax la hadlay casho ka yar dhowr iyo toban casho oo laba asbuuc ayaa u haray een go'aamo aad iyo aad waa weyn buu gaaray oo la cajaib leh een waxa ugu qatarsanaa go'aankii wiig hore aan wax ka sheegno ahaa ee qaraarkii iyo ciidka ee 2334 oo mataqaana uu ka aamusay sida taariikhda lagu og yahay in Mareykanku wuxuu isticmaalay ilaa iyo 70 vital ila dhowr iyo 78 wax ka yar oo vital ayuu isticmaalay leeyahay golaha qaramada midoobay een vitoyinkaas dhowr iyo 40 wuxuu ku isticmaalay Israa'il kaliya marka weligii Alle asagoo arrimaha Israa'il oo meesha waa markii ugu horeysay oo uu ka aamuso arrinta laga hadlayna waxay ahayd inay Israa'il joojiso nadiifinta ay ka nadiifinayso dhulka Falastiiniinta ay degto oo ay yuhuudeynayso arrintaas way arrinta ugu muhiimsan laakiin hadaan u soo noqdo Donald Trump horta Donald Trump laba arrimoodba waa haystaan laba bishkiloodba Ameerika hadda waa ka taagan yihiin waa midda koowaad ee shacabkii Ameerika uu kala qaybsan yahay doorashadii aad baa loogu kala qaybsamay waa midda labaad ee erayo aad u qallafsan oo markii horena madaxweynaha soo socda doorashada ku galay haddana uu si mataqaana uusan ka waatoobin baa jira waxaa ka mid ah inuu CIA-di ku tilmaamay beenaalayaal aan waxba talayaal ama mataqaana nimanka amniga qaabilsan oo ah aas-aaska Mareykanka uu adduunka kula macaamiltamo waxaa haddaba caqabada kale jirtaa waxay tahay Congresska oo ay haystaan nimanka Republicanka oo nimanka codkooda meesha ay ku jooga ay tahay way ka soo horjeesteen Donald Trump mana ka yeelayaan waxa uu wado intooda badanba ha ugu daraato siyaasadda Ruushka nimanka Congresska haystaa waa nimanka dabada ka riixayay cunaqabateynta Ruushka waa nimanka doonayay in Ruushka lagu sii adkaado hadda cunaqabateyn hor labuu saaray Obama intuusan bixin waxay ka mid tahay dhagaxunta uu sii daadiyey ama mataqaana si uu ugu kufo Donald Trump haddana arrimaha dibadda u soo noqdo sideedaba saan la soconnaba waddanka Mareykanku waa gudhiga arrimaha caalamka ee dunida oo dhan asagaa gudhig u ah asagaa mataqaana maamulo intooda badan haddaba walwal fara badan baa laga qabaa waddanka China waa walwal badan buu ka qabaa uu kaxu ka baqayaa in Ruushka in Mareykanku uu aqoonsado waddankan la yidhaahdo Taiwan taas waxay keen
شاين الدقال بك حيك دوتا أثن قطرت هذا لوي وها كلو يالا وولول لبان السقرة رير يروم أي وولول قبا وإذا ما دي ناتو يهد كور وكوها جبول عقا وانكتر يابو يري مانا إلالي ريو يهدي سلعان بحب وولول وين بي قبا سياسة دي مرايكا كوحي نقطة سياسة عن لشكوها اللي كرين وها أقومي بسان هدنا سياسة دي مهد دي مرايكا إلا إيو متقانا مدوين كي دقال كي لوضوحي كدن بيونا سياسة كوريستانتيو وواحيات كونتينيو تيلي أو أكلو قوين قاك إيوش غير السنة لوضي يقانو وحا لغا في لكان لغا يقانو مانت وحا متقانا دوليس وحا قجنا يا مريككو وحا لسكوها اللي كررينو صلحين وحا لو إسقاط لقلنا كررنا عيسان جرين لغانا يا بابا عما أي أمبضان تاسان عنو قياسا يو وحا كد وموحي هرؤو اللي يقاني ومدى كل عصبيني كسو بحان سياسة دونالد ترامب waatahay ee waa maadsantahay ee arinta Mareykanka wixii ku soo kordha ee todobaadka soo socda ayaan u eegi doonaa ee markan waxaan u gudbayna engineer arimaha waddanka Britain maxaa soo kordhay hadii ay tahay ka bixidii midowga Europe hadii ay tahay arimihii siyaasada ee dawladda dhexdeeda ka dhex taagna maxaa soo kordhay waddankan ee nadaro ee Ingiriiska siyaasadiisu isku dhaxyaacay wali ku jirtaa waxa soo kordhay waa mataqaana cabsi hor laba soo kordhay iyo shaki taasoo ah bangiyadu ay ku dhawaaqeen hadda ay yiraahdeen hadda waxa ku diyaar garoobayna inaan guurno oo waxa hadda laga baqayaa hadda jiridda gaadhiya ka hadda ay xalay soo saartay in ilaa 20,000 oo mataqaana shaqaalihii ka shaqeyn jiray xagga ganacsiga adduunka sad la socotaanba magaalada London waxa weey waa magaalada ganacsiga ee adduunka waa magaalada ugu weyn ee Yurub laga kala gaaso waa magaalada sarifka Yurub lacagaha lagu sameeyo waa marka waxa laga mataqaana ku fakarayaan in shaqaalihii ganacsiga ay guuraan oo ay Faransiiska iyo mataqaana Paris iyo u kala guuraan iyo Frankfurt waxa kale oo ayaduna taala walwalka caalamka haysta ayay ka mid tahay Ingiriiskuna rutina nadaro waxa maanta 2017ka siyaasada saameynta ugu weyn ku leh waa wixii 2016ka dhacay haddii ahaan lahayd Brexitka haddii ahaan lahayd Donald Trump haddii ahaan lahayd dagaalada bariga dhexe ka holcaya waxa weeye taa ayay tahay tan maanta siyaasada 2017ka lagu caanamaalayo waa wixii hore loo soo sameystay waxa kale oo jirta Theresa May oo ah gabadha ka ah gabadha ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ka ah xisbigeeda dhexdeeda ayaa kala jab weyn ku jira tartan waxaa jira xukunka loo tartamayo marka arrinta Ingiriisku waa murugaysan tahay waxaan filayaa qiyaasaya inay murugadaasi sii xumaan doonto dhaqaale burbur aan caadi ahayn ku soo socdo Ingiriiskuna uu ka shalaayi doono arrintii ahayd in Yurub laga baxo waa tahay maxkamaddii laga warsugayay dawladda iyo u dhaxaysay qoloyinkan dawladda siyaasadeeda diidan maxaa ka soo kordhay nadaaro maxkamaddu wali warkeeda soo ma saarin saad la socotaba bilowga January baa soo saarayna bay yiraahdeen maanta waa maalintii ugu horeysay shaqo mataqaana sanadka cusub xaflada iyo waxba lagu jiray marka waxa aan sugnaa oo maxkamadda ka filaynaa waxaan weeye waa adigu labada weega soo socota inay go'aanka maxkamadda timaado laakiin hal mid aan ku noqdo waddanka Ingiriiska Scottishka jasiirad waxaa jirta Scottishka xataa hadda ka mid ah laakiin banaanka ka ah waddankaas cabasho badan baa ka timid jasiiradaas cabasha hadda ka timid waxay yidhaahdeen haddii Scotland ay nala qaadan weyso waxaan rabnaa inaan ka baxno Ingiriiska Ingiriisku runtii waxay u badan tahay in ama bahalka ka bixitaanka Yurub wax laga bedelo wax la khafiifa oo la ogolaado suuqan in la isticmaalo maalin dhowato waxaa kaloo la weydiiyey ku boobsiyey waqtigaagu yar Theresa May waxaa la weydiiyey Ingiriisku haddaan ka baxno reer Yurub wax lacaga iyo dhaqaale oo aan sii bixi doonaa ma jirtaa jawaabta ay bixisay waxay ahayd haddaan ka baxno wixii commitment wixii aan ballanaha galnay waa ka soo bixi doonaa taasoo macnaheedii loo qaatay ababa ay tahayba in Ingiriisku markuu ka baxo kadib ama article 50-ga ay tirgargarayso in weli dhaqaalaha Yurub la bixin doono taasoo dhabar jab weyn ah kana caraysisay dad badan oo u dagaalamayay in si toosa dhabarka loogu jeediyo reer Yurub
واتهاي مالمي قدام بيه وحل هذا الهيي إن دورشو لصهر مريي أي دعي دونتو تا ما تشرتا ويقبضتها نظار وسعاشا سعال آدي آد مهيب وهو تاريس سمي مانديت كذا أي هاي ستا مانديت بلاران ماها وحينا قعان كالغرر رأينا قادنا وقعان آد أوي سيدا موقتا إلا هذا وحي صوصا بيسا مركات أفير ستو تاريس سمي أما موقتو رئيس الوزاره إنجليز كان كسر لها مشكلة أوقات الله قال أمم موقتو نور صوبات عودين رجوا وين وح كتير حسب كان دون يعني متقارن حكم قعدت كل جان وح كرو كله ما ملذي ودك وودن متقارن يورينع قبل ذي كله سدا سكوتيش كا يو ايريش كا وح كإمارة عقب هذا عادوا فرمضان ايريش كم دون يعني ايرلا كتقع كصهر هذا حد كوع فريه labada ayris oo isku furayeen hadda waxaan qolaysa in xuduudkaas la xiro ma yeeli doonaan marka taariikh sameeyna in la hada tilaabayn kad marka xisaabso ma aha qof u furfuro arintaas mana aha qof ka soo bixi karaya uma muuqato ani kulli hadda iguma muuqato waa fikirkayga kaas aad ba uma santahay engineer ahmed warsame abtidoon oo barnaamijka ay naga qayb qaadanayay aad baan uga mahadcelinayna engineer waxa salaamayna aad ba uma santahay daawadeel waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka برنامجك وحنو فرسمين يا عبد الفتاح شروع عنك ونظاران واندلة سعودسين يا قود أهانتي برنامجك وحنو كغها اللينا أريمها عالمك ومعلوم البوتر هذا أن إذن كوسو قد بنو هالكن برنامجك بندقا إنتا أن برنامجك اللهم إذا كوكول مينو وعلمانتين وإسكو دوبان أو إذن له سيدا أيو نبت قليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته